madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa wamabaxay magaalada addis ababa halkaas oo uu kaga qayb gelayo shirka urur goboleedka igaad ee dib loogu bilaabayo dadaaladii loogu jiray nabadaynta koonfurta suudaan madaxtooyada soomaaliya ayaa ku soo bandhigtay baraha bulshada amabaxa madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo tegitaankiisa dalkaasi itoobiya madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo wafdi hogaaminaya ayaa goor dhow ka amabaxaya garoonka aadan cabdulla international airport waxayna wafdigu wuxuu kusii jeedaa magaalada addis ababa halkaasoo maanta gelinka dambe ka furmi doono shirka aan caadiga ahayn ee madaxda ururka urur goboleedka igad shirkan waxaa looga hadli doonaa xaaladda south sudan iyo xalka gaarista khilaafaadka iyo dagaalada ka jira dalkaas dowladda federaalk soomaaliya waxay kaalin mugleh ka qaadanaysaa dadaalada lagu nabadaynaya dalka oo soo jiitamayay tan iyo 2015-kii shirar dhowr ahna urur goboleedka igad ay ka galeen amniga gobolku waa mid isku tiirsan amni darrada hal dal oo ka mid a dowladaha ku bahoobay ururkan ka jirtana wuxuu saameyn ku yeelan karaa dalalka kale dowladduna waxay kaalinteeda ka qaadan doontaa sidii nabad waarta loogu soo dabaali lahaa koonfurta suudaan ayaan faysal maxamed telefishinka caalamiga ee badcast 24 magaalada hargeysa